sir weynihii 20-aad ee wada tashiga xukuumadda iyo shacabka ee lagu xoojinayay horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dimuqraadiyadda iyo dib u cunshada ka hadan qaaday guud ahaan deegaanka ee ka socda degmada Awbare ee gobolka Faafan waa ay ka soo qayb galeen hoggaaminta ugu sareysa xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida madaxweyne Cabdi Maxamed Umar afayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Saaq madaxweyne ku-xigeenada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya golaha wasiirada ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ergooyin dhan 3,000 oo ergo oo ka kala socday maamul magaalooyinka deegaanka degmooyinka deegaanka iyo gobollada deegaanka ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay shirweynahan oo intii uu socday xukuumad shacab ay ka wada tashanayeen horumarka dhinacyo badanaha ee uu deegaanku gaaray iyo nabadgelyada buuxda ee 100% ee ka jirta deegaanka si loo ilaaliyo iyadoo ay xusid mudan tahay in madashan lagu soo milicsaday heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay nabadgelyada buuxda ee waqti xaadirkan ah 100% horumarka taaba galay iyo waliba tuudiga iyo dadaalka badan ee la galiyay in heerka soo gaaro shacab weynaha deegaanku waxayna xukuumad shacab iyo xisbi iyo orgooyinka raidka ee ka soo qayb galay kuna weynaha wada tashiga xukuumadda ee shacabka waxay si buuxda isula qaateen in si wada jira oo aan Soomaalnimo ka hooseynin loo dhaqmo isla markaana loo dardargeliyo horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka dib u cunshada oo isagu ah udub dhexaadka horseedka natiijooyinka taariikhiga ah ee magacii maamuuska siiyay bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale kamaradeynta qorshaha labaad ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha ee uu dalku higsanayo inuu ka mid noqdo wadannada uu dhaqaaladu dhexdhexaadka yahay waxaa kaloo madashan laga wada arrinsaday isla markaana lagu dadajiyay istaraatiijiyad iyo jooyin lagu dardargelinayo horumarka dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban iyo nidaamka dib u cunshada oo ah kay bulshada deegaanku ku caanamaaleen si bulshada deegaanka ay u helaan horumar waara ugu dambeyn kulanweynaha waxaa lagu cadeeyay in shacabka iyo xukuumad iyo xisbiba in midnimada iyo wadajirka iyo waxba qabsiga in dhidabada loo aaso isla markaana aan wax Soomaalnimo ka hooseyn aan lagu dhaqmin xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid bulshadeeda ka haqartiraysa dhan kastaba isla markaana xukuumad ku caan baxday inay bulshada gaadhso adeeg kasta balse laakiin wax qabadka xukuumadda iyo nabadgelyada buuxda ee 100% deegaanka ergashay Cabdiraxmaan Buux TV Star caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya magaalada Jijiga